anugu dhaqanka anugu wax jiray anugu kuma ogeyn ina maxamed laan garo anugu dhaqanka ma ogeyn berina bilaabi mayn waa ka jawaabayaado waa khudbad qaran waa la dhegaysanaya waa la kala tegaya berri haddii aan la yidho kolay maqashee berrito waa maalintii khudbadda qaranka madaxweynuhu sanadkii mar bixin jiray waa khudbad qaran koor hore aanaa nibaadno sideedaba haddii aan la yidhaaho aynu joogno inagu sidaynu inagu u diyaargaroobin buu isaguna inoogu soo dhaqsan marka berrito goor hore nibaadno labadii golo waa kuwa isu imanaya si fiicana loo dhegeysto waa khudbad qaran isna ma leh inaguna malihin qarankaa leh si fiican loo dhegeysto howlaha waxna waa wax qabsoomay waxna waa wax ina sugaya sidan iyo ceeriyaan waa lagu guulaystay aad baa loogu nablu guulaystay halkaas waa inaga soo afkooday guddidii tagtayna waa ku mahadsan tahay dadweynihii ay u tageen ee nabadda la qaatayna ilaahay ka jasaay siiyo ilaahay ha naga ilaaliyo arrimo noocaasoo inagu soo noqnoqda waxaa raacayay intaa dab xoog la dalka qabsaday dhaawa xoog lena waa gaarsiiyey ummadda dhaawac nimankii adduunka oo dhammi ay dareemeen baaxadduu leeyahay inkastaanay wax badan ku darsan daaweyntiisii laakiin qaylada inagu dare waa ku mahadsanyihin tadaa waxa damqashada baa waxa ilaahay aafooyinkaasoo kalena ha inaga ilaasho abaartii weli dabkana ina ilowsiiye abaartii ka weynayd weli way jirtaa diifteedii hadda ugu xuntaa in loo dadaalo oo dadkii abaartaasu saamaysay wixii lala qaban kara iyo wixii kayro ah ee islaamnimo loo dirayana loo diro meesha way ku jirtaa inagoo aafadii dabka ka howlgelayna tanna aan ku darroyo inaan dhigin tanna aynu ku darro cudurkii aydin odhan jirteen annaga nama helo waryaana cudurkii waa jiraa war cudurku waa jiraaye ilaahay haynooga sahlo ilaahay ayna baal bariyo innagoo waa cudur aan siduu tagaa ay adag tahay de waynu la noolaan waynu la noolaan laakiin yaynan odhanni ma jiro laakiin noloshayuu naga xumayna waa la noolaan yacni waa sabar baan u yeelanana waa aqbalayna ilaahay dhaqsanaha inooga qaado adduunkaba waa day wada jira cudur xunoo malaha hadda wuu sahlayay intii tallaalka qaadatae inkasta inagu aynan tallaalkaba malaha ka xaragoonno ma qaadanay ma intiinanaabsoa dadweynaha
دد ويرو رواقات وإلهي مهدي وإلهي مهدي إلهي بدبادي مركا كل عذر كا تان الله نور نور شيو نجح الحين مر دو عذر شو جي يي هاي يي نجح الحين أنا سلا إلا أنا أخذ الدرو سلا أن كالفردي سيدي طبنا صدواتنا وينو قلي وينو فري دهب شيل ولا كان قاضي يسبدل كتكنولوجيا دا كونا فضودين يهنان كار لعق دري كتو وحو حتى كوسو كردية إن مر كار لعق دري سؤادكو بحين كرتو كار كايغا بانجيغا دمان حرومها دهب شيل قارة ديرو أبكى دهب شيء وقد كلسو دقي كرتو بلاي ستور يا أبي ستور أياكو سهلية إن ميل كستو أعد جوكتو أد لعقها سفودو دو قدري كرتو سيدو كلا ويبسيد كدهب شيل أيا سفودو لعقو قد حدري كرتا قوب كستا يقور كستا لعق كستا أو أعد درتو وحاو قفكا لعق تو درتو سيكي مقودو دو كيه ليا أديق إي دهب موبيل كيسا قعانتا وحالوغو شو بكرا كون كيسا بانكي قد دهب شيل أما با وحاو كقادن كرا دمان برلامها دهب شيل دوني دهب شيل هول فضيديها جمالية ديت.